kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tube ayaad ka daawanaysaan qodobada xiisaha badan ayaa laab idin kugu soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah tababarihii kooxda kubadda cagta madrid zinedine zidane oo u jawaabay kan barcelona kike setien arsene wenger miyuu noqon doonaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta gunners arsenal goobta lagu qaban karayo kulanka barcelona iyo napoli oo war laga helay sidoo kale naadiga kubadda cagta ee liverpool oo la amrayo in saf loo galo isla markaana loo sacabtumo boqoradu markay ku guuleystaan Premier League sidoo kale warar ayaan idin kaga hayaa Bruno Fernandes iyo waliba Pogba oo Ferdinand tara ka helay dhacdooyinkii maanta oo kale ayaan ku hayaa dhalasho wacan kuumaan iyo waliba kuwa kale oo aan maanta ku eegi doono sidoo kale qayb ay ka tahay dhacdooyinkii maanta oo kale dunida kubadda cagta ka dhacay kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhameystiran naadiga kubadda cagta Man City waxaa la tilmaamayaa iyadoo diyaar inay u tahay isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo saf ay u gali doonto waxaan halka jirnay naadiyada waaweyn ee horyaalka waddanka Spain marka iyagu ay koob ku guuleystaan haa mid kale iyagu inta badan waxay ahaayeen dood bad ka dhalin jirtay qaabka iyadu loo maamusayo isla markaana tanba mid kale haday iyadu marka maamus u sameeyayso islaan sharafeed u saari doonto hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool ayay sheekadu joogtaa marka Liverpool 6 dhibcood bay u baahan tahay horyaalka Premier League si ay ugu guuleystaan isla markaana sanadkan waxay noqon doonaan boqorada Premier League muddo 30 sano waligoodba Premier League ma yarag iyagu laakiin horyaaladii hore ay ku guuleysan jireen laakiin magacan cusub inta la bixiyay kuma yeen guuleysan hadii naadiga kubadda cagta City la garaacana kulanka iyagu Everton ay la ciyaari doonaan oo Goodson ba ka dhici doonta waxay noqon doonta ciyaarta mid Liverpool si rasmi ugu guuleysan doonta hadda marka qaabkee loo markaas maamuus ayaa ka hor kulanka kooxda kubadda cagta City wuxuu noqon doonaa kulan xiisihiisa wato waliba saf bay u gali doonaano intay istaagaan laba albaabka marka ay ka soo baxayaan qaa tunnelka agtiisa intay istaagaan labada dhinac ka istaagaan baabuqorradu marka ay soo baxayaan loo saxbatumaya soo dhawaada jaalayaal marka Liverpool jaalayaal soo dhawaada baa loo qaadayaayo saas baa leeyahay laakiin naadiga kubadda cagta ee City hadda wada hadal baa lagu jiraa baa leeyahay isla markaana saf sharafeed bay u gali doonaan naadiga kubadda cagta Liverpool maxay yala waa shaqeysteen koox ku guuleysatay marka Premier League insalaan laakiin weydiidi karayaan hadda laakiin waxa leeyahay City kuma adkayn doonto waa aqbali doonto maxaa yeelay 30 sanadood markaas iyagu aan ku soo guuleysan horyaalku sanadkan waa loo saarayaa waa loo sacbatumayaa soo dhawaada jaalayaal baa loo qaadayaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka Premier League waa ay ku guuleysanaysaa hadii markaas iyagu 6 dhibcood ay helaan baa leeyahay hadii City la garaacana oo iyagu ay guuleystaan waa sidee doonayeen hadii hore ugu soo guuleysato Liverpoolna wuxuu noqon doonaa mid markaas City saf ay u gali doonaano naadiga kubadda cagta Liverpool ay iyagu caleema saari doonaan kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Napoli waa kulan la wada sugayo koobkii UEFA Champions League Lukebna waxay tilmaamaysaa waqtiga suuragalka ee la qaban doono macnaha bisha iyo waliba goobta ay ka dhici doonto ciyaarta si weyn baa marka loo hadalhayo oo la islahaa kulamo badan oo marka la sugayay kama dhici doonaan garoomadoodu waxay ka dhici doonaan waddankaasi Portugal oo loo badanayo Lisbon inay martigelin doonto dhamaan kulamada Champions League inta ka haray laakiin maadaama lug lagu soo ciyaaray waddanka Talyaaniga lugta labaad waxay noqon doontaa baa la yiri magaalada Barcelona iyadoo taageero laan ama bila taageero oo albaabada ay u xiran yihiin ciyaarta Camp Nou marka lagu qaban doonaa isla markaana caabuqa corona ayaa leeyahay saameyn ayuu ku yeelanaya dunida kubadda cagta isla markaana taageerayaashu soo ma hadiri doonaan Man City iyo waliba Real Madrid Juventus iyo Bayern Munich oo kale waxa la qorsheynayaa iyaguna in markaasi goobaha loogu talagalay in marka iyagu ay ku ciyaari doonaan oo macnaha guriyahoodii ay ku ciyaari doonaan City gurigeed bay ku ciyaari doonta Bayern gurigeed bay ku ciyaari doonta Juventusna gurigeed bay ku ciyaari doonta maadaama iyagu markii hore safar ay ahaayeen laakiin kulamada kale waxa leeyahay waxa noqon doona bisha August kuwa dhici doona isla markaana 16ka wixii ka dambeeyaa macnaha wareega xiga oo 16ka marka uu dhamaado 8da la bilaabayo ayaa Portugiiska lagu bilaabayaayo Lisbon ayaana martigelin doonta ayaa la qorsheynaya inkastoo isbeddel la iman karo hadda sidaas baa la soo dusinaya marka waa ka shabakada sport ee Spain kasoo baxday waxay ka hadlaysaa Suarez iyo waliba suurtagalnimada kulanka caawin uu ka qayb gali karo kulanka Mallorca iyo Barcelona kulanka oo barshay muddo dheer kadib 3 bilood oo kubadu ay u taagnaa caabuqa corona kulankeedii ugu horeeyay ciyaari doonto Suarez ayaa muddo ka maqnaa waliba isagu corona inta uu san imanayo maqnaayo dhaawac ayuu ku maqnaa dadku intay caadi u ciyaarayeen isagu waa jiifay waxa la islaahay ninka ma ciyaari doono waliba xitaa bedelkiisa Martin Bradwood ayaa la keenay corona ayaa markaas u baxay ninkan siyaasad daradeed isagu wuxuu noqday kuwii ugu waaweynaa ee ku faa'iiday sport waxay ku horamaysaa kick setan in uu markaas diyaar u yahay wiilkan isla markaana uu heli karayo kulanka Mallorca laakiin uma badna baa la yiri isagu in marka halis la geliyo laakiin waxa noqon doonta mid la fiirsanayo hadii diyaar u yahay
boqolkiiba boqol in markaa kulankan ugu yaraan qayb uu ka ciyaari karayo laakiin hal leeyahay guud ahaan marka la fiiriyo xaaladdiisa aad buu u fiican yahay markana waa suurtagal qaybta dambe ciyaarta in fursad la siiyo marka waa ka ninkan waa u dagaalamay doonaa ba leeyahay sidii booskiisa markaas isagu u ceyshan lahaa Martin Brathwaite yuulka ayaa joogo laakiin Suarez yuulka malaha malaha waa waa yuulka Suarez soo noqoshadiisu karoona ma mahadin doono maxaa yeelay Suarez waa soo noqday yuulka marka boos ma heli doona waa la isweydiinaya tobaraha kooxda kubadda cagta Madrid Zinedine Zidane ayaa warbaahinta la hadlay isaguna shirkiisa jiraayay ugu horeeyay kadib karoona ka soo muuqday kulanka ay baar ay la ciyaari doona maalmada Britao kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u ciyaari doonta laakiin habeen dambe ciyaari doonta marka nadiga kubadda cagta Madrid iyo kulanka ay baar wuxuu yahay kulan aad u xiiso badan markana habeen dambe dhici doona Zizou ayaa ka hadlay marka umuro dhowr oo ku saabsan xidigiisa qaabki diyaar ugu yahay wali waxyaabo kale oo ku saabsan tobraha kooxda kubadda cagta Barcelona kii kasteen wuxuu yiri aniga marka laga hadlayo shuruucda cusub ee ku aadan bedelada shanta ee ay todoba noqon lahaayeen wax waajib nagu aan laydna la qabsano siyaasad daraadeed wuxuu yiri anagu diyaar baan u nahay inaan markaas la qabsano wuxuu yiri marka qaanuunka shanta bedel waa mid markaas hadda la soo saaray waa waajib inaan la qabsano afar todobaad ayuu sheegay in markaas diyaar ay u ahaayeen isla markaana ay toobaranayeen haddana xaaladoodu ay tahay mid aad u fiican warkaasina cagsi buu ku noqonayaa kii City aan isagu jeediyo isla markaana uu ku weeraray liiga wuxuuna sheegay inay ahayd ugu yaraan todobaad kale inay helaan si ay u duudo jiraanad iyo way u diyaariyaan marka waddanka Spain waxay ku warramaysaa isagu inuu yiri aanaysan muddo bilow aanu ku diyaar garoobayne xaaladeedu waxay tahay mid aad u fiican isla markaana xidigaha aanaysana waa dagaalami karayaan buu leeyahay marka kulamada hadda nadii kubadda cagta Barcelona haysato iyo waliba kuwa ay haystaan baa wax laga weydiiyay isaguna wuxuu yiri Barcelona jadwalka marka la fiiriyo iyagu iyo waliba anagu waxa jira naadiyo kale oo markaas iyo qayb ka ah iyaguna waa in la eega isla markaana ma jiro wax cudur daara geesta kale wuxuu ka hadlay Hazard iyo Asensio hadii ay diyaar u noqon karaan nadii kubadda cagta Madrid xidigeedu waa soo ceshatay Zinedine Zidane wuxuu isagu sheegay in si weyn uu uga xun yahay dadka geeriyoodana uu fariin tacsiye u dirayo isla markaana eheladoodu uga tacsiyeenayo waan ognahay buu yiri Elbergsiyaad agan la marayo isla markaana anagu aad baan ugu nasiib badnayn buu yiri dhibaatada markaas in aan ka gudubno marka kubadda cagtu aan ku soo noqono aad baan ugu faraxsanahay buu yiri Hazard iyo waliba Asensio labadooda war wanaagsan baan ka helayaa buu yiri Asensio waa tabartay buu yiri si dabiici ah waliba wuxuu sidoo kale sheegay edan isagu in markaas isaguna diyaar u yahay kulanka kooxda kubadda cagta Eibar saas daraad waan arki doonaa waxa dhacay buu yiri garoonka Alfredo Di Stefano ayaan ku ciyaari doonaa buu leeyahay leegi hore kooxda kubadda cagta Manchester United Rio Ferdinand ayaa isagu ka hadlay sida ay ugu soo bixi karto Manchester United koobka UEFA Champions League isla markaana wuxuu leeyahay waa waajib inay u dagaalamaan xidiguhu sidii meel wanaagsan ay uga gaari lahaayeen isla markaana jadwalka kala horeynta afarta kaalmood ee ugu sareysa ay ka mid noqdaan si iyagu Champions League xilareedka soo adan u ciyaaraan waa muhiim buu leeyahay inay la dagaalamaan kooxaha kale iyagu marka tartanka kula jiro wuxuu yiri waxaan ku xisaabtamayna anagu in aan gali doono afarta sare ayaa muhiim buu yiri sababtoo ah Pogba wuxuu yiri isagu waa taam ninka la yiraahdo Rashford ayaa noysana isaguna waa diyaar Pogba waliba baniga cajiib uu sameynayaa tobarka buu yiri isaga iyo waliba Bruno Fernandes waxay sameyn karaan qad dhexe oo laba ah oo markaas wax badan iyagu marka ay ka muujin karaan sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo badan waa muhiim waa kooxda kubadda cagta Manchester United buu yiri in iyagu bandhig cajiib ay ku jireen ayuu sidoo kale xusayaa isla markaana City baan garaacnay buu yiri Chelsea baan ku darnay buu yiri waqtigii markaasi karoona koor wuxuu leeyahay anagu si wanaagsan baan ku jirnaa Borussia Dortmund dhibaato bay la damacsan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid wararka soo baxayna waxay sheegayaan Zinedine Zidane isaguna isan qorsheynayn iyagu inay siiyaan ninka la yiraahdo Ashraf Hakimi Real baa iska leh ninkan laakiin ama bay ku heystaa kooxda kubadda cagta Dortmund waxa leeyahay ninka markaas gaasima waa kooxda kubadda cagta Dortmund uu isagu sheegay in ninka Ashraf Hakimi aysan qorsheynayn Real in loo diro waxay qorsheynayaan heshiis kale ama inay ka saxiidaan isla markaana wiilkan lagu sii hayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Signal Iduna Park wakiilkiis wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay Madrid isaguna ku noqdo xidigan isla markaana uu sii joogo waa dhici karaysa buu yiri laakiin labada naad ayaan kala hadli doonaa isla markaana waan qiimeyn doonaa suurtagalnimada in uu mustaqbalkiisa la xadido Ashraf wiilkan baniga cajiib ayuu sameeyay waa 22 jir kooxda kubadda cagta Madrid ayaa iska leh go'aanka kamaysan qaaday mustaqbalkiisa ayaa leeyahay Dani Carvajal ayaa haysta kooxda kubadda cagta Madrid booskaasi midig laakiin Los Blancos waxay doonaysaa iyadu in markaas safkeeda ay ku xoojiso halka kooxda kubadda cagta Dortmund ay qorsheynayaan iyagu ugu yaraan in lacag jaban ay ka siiyaan xidigan Madridna waxaan iyagu ku socon heshiiskaaso Dortmund ya Ashraf Hakimi marka waa ka Zizou ayaa madaxa xanuunjinayaan baa leeyahay hadii aanu eegno ninka la yiraahdo markaasi Robin van Persie waa laga yaabay wiilka absolutely maanta oo kale sanadkii 2014 waa laga yaabay Spain bay qabsadeen xulkiisu markaas bay shanka kiciyeen xulka qaranka wadanka Spain gol rigooraba u dhaliyay ninka Alonso la yiraahdo 28 daqiiqo maxaa ka qabsaday markaas ninka Robin van Persie la yiraahdo waxa uu ka dhaliyay kubad madaxa ahayd oo la yaabay
Robin ah ninka leeyahay Virge iyo Van Persie Robin ayaa markaas ku badii jiifinay Ramos iyo BK markaas iyagoo score kor saaran ka dhaliyay oo markaas jiifo marka waa ka Robin Van Persie oo maanta madaxa uu ka dhalinay markaas madaxa soo laakiin madax ma ahayno madax sheekadiisu madax dhaafay buu ahaayo midka ayaa daawanaysa markaas sawirka hadaba waa ka dhalasho wacan ninka la yiraahdo Kuman isagu 24 sano buu jiraa ka waran asoo 24 jira wuxuu haystaa horyaalka wadankaasi Faransiiska sidoo kale Faransiiska ayuu ku guuleystay 2012 2013 2014 2015 2016 2017 ayaa lagu guuleystay macnaha Serie A baa la haystaa Faransiiska Ligue 1 baa la haystaa wali waxa la haystaa ka waran Jarmalka 15 16 17 18 afar Jarmalka ah laba Ligue 1 ka iyo hal Talyaaniga la iska haystaa ka waran 24 jir dhalasho wacan marka Kuman waa ka marka CV-giisa intaaba u gashay dhalasho wacan ninka la yiraahdo Valentino Maluda ninka 4 sano buu jirsadayba waliba 683 kulan buu isagu ciyaaray absolutely 426 gool baa la dhaliyay waliba 4 ligoon baa la ciyaaray FA Cup 3 baa lagu guuleystay hal Champions League Premier League Community Shield Chelsea buu isagu ciyaaray jiray iyo waliba koox kale oo isagu u safta ninkan maanta oo kale sanadkii 2017kii waxay ahayd markii naadiga kubadda cagta Madrid iyadu ay ka habaarsatay ninkii Julian Lopetegui ahaa shaqo aysan u haynin bay u ballan qaadeen markaas ay shaqada u haysteen ka soo daayeen tan waxay ka dambeysay kadib markii Julian Lopetegui rasmi ah Madrid ay u eelaamisay samarkana haa ay sheegtay ninka Madrid isaguna waqti waliba uu aadi lahaa koobka dunida samarkana xulkiisa koobka dunida uu ku hoggaamin lahaa Spain aan maqleen xilki waa laga qaaday waxa la yiri koobka dunida ma tarimaysid hadda Madrid aadaysa markaas aad Spain dhan adiga inaad mideysa laga rabo maanficaysa baa la yiri maanficaysid wadada baa lagu soo ceyriyay ninkan laba bilii saddex bilii wuxuu joogay ma aqaane ninkan hadana wadada lagu ceyriyay isaguna waa laga dareebo waxa la yiraahday socod meeshaada gaba marka Madrid waqti badanna kuma qaadan isagu fursadna lama siino waa la ceyriyay baa la yiri waliba marka laga hadlayo Bundesliga iga waa laga yaabay in xiliyareedkan Lewandowski ka waran 30 gool baa la iska leeyahay marka la barbar dhigo dhamaan horyaalada kale ma jiro nin uu soo dhawaan kariya caawinta markan ka hadlaynaa Thomas Muller ayaa haysto 20 baa la haystaa ma jiro cid kale uu soo dhawaan kariya baa lagu leeyahay maanta oo kale waxay tahay sanadkii 2019kii gabadhii ugu horeysay koobka dunida taariikh ka sameysa 2003 2017 2018 2019 iyo 2019kii ka waran shan jeer oo kala duwan koobka dunida ay gool ka dhalinaysa lagu leeyahay waana gabadha ma jirto la gabar aan ahayn Marta iyada ayaa rekordkaas marka loo diiwaan geliyay baa leeyahay xubintan marka waa ka waxaan uga hadlaynay marka dhacdooyinkii waxana June 13-keeda maanta oo kale Robin van Persie waan xusnayo waxa saaruqda uu isagu dhaliyay kuma waan idin sheegnayo Mallorca caawa iyo Barcelona habeenta mana Real Madrid iyo Bar xubinta labaad intaan ku kulmi doono waxaan kaaga tagayaa afar xidig un baa jirta oo iyagu laba jeer ku guuleystay laacibka ugu fiican Premier League waa laacibka la yiraahdo Cristiano Ronaldo oo laba jeer isagu haysta isla markaana laacibka ugu fiican Premier League isagoo ku guuleystay laba jeer ninka la yiraahdo Alan Shearer oo isaguna haliyay kala isla markaan laba jeer ku guuleystay ninka la yiraahdo Bale oo isaguna xidi kala laba jeer haysta iyo Thierry Henry oo isaguna laba jeer haysta xubinta labaad tan ku kulmi doono salaam.